magaalada ceeri gaabo dabley ayaa guri ka soo rasaaseeyey ciidamada nabadgelyada ee booliska. saacadihii ugu dambeeyey ee caawana waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul colaadeed oo ay dhinacyadu samaynayaan. haddaba si aynu wax badan uga ogaano dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caawa ilaa maanta ka dhacay magaalada ceeri gaabo, waxaa si toosa khadka telefoonka ugu jira wariye madax bannaan warsame Rashiid Aadan oo haatan ku sugan magaalada ceeri gaabo, ishana ku hayay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. warsame, soo dhowow, siday wax u dhaceen caawa ilaa maanta? ogaal media iyo yuusuf aad ba u mahadsantihiin. waxa weeyaan, horta ilaa maanta magaalada ceeri gaabo way nabdoonayd. waxaan sheegaynaa kama dhicin ciidamada ammaanka ee kala duwan sida ciidanka booliska ayaa magaalada ka joojiyey socodka gaadiidka ilaa xalay ilaa caawa. waxaana socday shirar joogto ah oo markaas u dhexeeyey odayaasha dhaqanka beesha habar jeclo iyo sidoo kale odayaasha dhulbahanta iyo sidoo kale odayaasha warsangeli. waxaana la waday arrimo nabadeyn ah oo gelinkii hore maanta lagu kala kacay, balse gelinkii dambe hotel Yasmin ayuu ka dhacay shir. waxaana la isla qaatay markaasi nabad buuxda. odayaasha dhulbahanta ayaana u sheegay markaasi odayaasha habar jeclo iyo sidoo kale waayeelka warsangeli nabadeynta waday inay nabad qaateen. waxaana la doonayaa in miidiyaha lala hadlo beritoore. waxa kale oo magaalada yar kusoo wajahnaa guddiga garxajis iyo sidoo kale odayaasha guddiga beesha habar jeclo xoolifan iyaguna ku sugnaa. marka arrintu halkaasi taagan ayaa dhalinyaro qadqalalo wada oo doonaysa inay nabadda qadqalalo geliyaan ayaa caawa ciidanka booliska rasaaseeyey. meel guriga bay ka rasaaseeyeen ciidanka roonto ku jira. halkaa inan wadada marayay ayaa ku dhaawacmay. inankii dhaawac fiid baa soo gaaday oo cusbitaalka weyn magaalada ceeri gaabo ayaa lagula tacaalayaa ilaa iminka. wax kaloo rabshadina kama dhicin. magaalada guud ahaan ciidanka booliska oo saacadii ugu dambeeyey heegan dhexaa ayaa gacanta ku haya. dadka shacabkuna wuu dhex marayaa oo waa nabad way kala degan tahay, laakiin socodka gaadiidka ayaa la joojiyey. berina waxaa la filayaa in markaasi ay odayaashu la hadlaan miidiyaha oo bal wixii ay isla qaateen ay u sheegaan bulshada. dhankana daaqaaq nabadeed baa jiray oo culimada magaalada ay dilaysay waayeel ku tirayey. marka ceeri gaabo iminka way kala degan tahay xaaladeedu, waana nabdoon tahay. wararka miidiyaha lagu qorayo waa rasaasta caawa uun dhacday ee inankaasi ku dhaawacmay. wararka qaar ayaa sheegaya in abaabul ciidan uu magaalada ka socdo oo magaalada hareeraheeda ay ciidamo madaniyi joogaan oo beelaha Muuse Ismaaciil ay soo ururiyeen. arrintaasi maxaad ka ogtahay adigu? ortaad dood mahadsan tahay. magaalada ciidankii qaranka ayaa daawal horena u joogay iminkana jooga ciidamo kaloo tiro badan oo ciidankii qaranka ah oo kusoo biiray hadda way jiraan. ciidan beeladyadaasna wax allaale wax ka jira ma jiraan oo ciidankii qaranka unbaa dee markaasi magaalada gacanta ku haya. diyaar garow kaloo ka socdaana ma jirto. bulshada sidayba u ganacsanay, magaaladu sidayba u furantahay, suuqyadu u furan yihiin. waxaa kaloo jiray uun dad uun alaabooyinka riranaya oo magaalada ka guurayey oo iyaguna aan sidaasi u badnayn. marka magaaladu iska nabdoon tahay. ciidan beeleedka la sheegayana magaalada gudaheeda waxaanu ku aragnay ma jirto. waayahay warsame. ugu dambeyntii maxaa la filayaa berito marka waagu beriyo ceer gaabo inay ifafaalaha marka la eego? horta ceer gaabo dhalinyaradaas guryaha ku jirta caawa ciidanka rasaaseysay mooyaane wax kaloo rabshadu ma jiraan. warar hoose ayaana soo gaarayo oo sheegaya in la doonayo in meelaha maqaaxiyaha ee dadku isugu yimaadaan markaasi dhibaatooyin laga geysto. horta bulshada waan uga digaynaa oo meelaha maqaaxiyaha la isugu imanayo waxa weeyaan intaa ballamadu dhan u dhacayso in layska yara ilaaliyo meelaha publica ah ee badan bulshada badan isugu imanayso. waxa kale weeye waxaa la filanaya subaxa in odayaasha media la hadlaan guddiga nabadgelyada hore u hadashana inay caawa dhacday dhacday iyo arrimahana ka hadlaan nabad ina laga hadlo. sidaas unbaa la filayaa.
واتحدا وديال وحوها وري وسبكافي رشيد وستو سقط التلفون كي يجيو رميي مقالة عيري قابل.